maxay ka dhaxay adiga Mustafa Mustafa horta wiil aan adeer wax inuu ugu barbarto waxba kama qabo inuu caayo ugu barbarto xuquuqka waxba kama qabo guud ahaan anagu gaar waxa ku gaarnay inaan la ficiltamin waxaan ku sheegay hadaan anagu nabada ilaalinayna wax ka weyn ma ilaalinayna qadiyad baan u taaganahay qadiyad umad Soomaali baan u taaganahay hadaan marka la ficiltano oo hadda verification ku sameyno marba inaan ku celinno meeshii sidii hore oo kale ninka odayga ka horeeyay xabadina dhacaysay anagu gudeen islaaynayna marka anaga sabrin waan ka sii socono waan ka sii jeedna arrintu dumiye adii iyo Mustafa oo hadda labada xisbiya deegaanka ugu tunka weyn madax ka idinku labadiinni is arki karin waa ay cid aad madnimo ka rabtaan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يال كسر دواد وريسي قارة أو مانت مرتين نوغي هاي قدوميها حسبيغا ONLF مدنة دكتر عبد الرحمن محمد مهدي أما عبد الرحمن الشق مهدي أو ضدك بدنكي أيوية قانان دكتر مادي مادي آد بفرحات نوغوتا قدوميينا كلا كلا نو كسر دواد SSTV سر دواد إذنكونا SSTV way gudoomiye ma aha markii koobaad iyo labaad ee aynu wareysi isugu nimaadno labadeenu markale waxa ku soo dhaweynaya waxa hadda ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya bal waxaad inta aynaan wareysigeena si guud galin aad xog kooban naga siisa safarkaaga iyo ujeedada aad u joogto magaalada Nairobi in magaalada Nairobi ama dalka Kenya waa dalka labaad ee dalkeena dariska la ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qaxay deegaanka deegaanka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliyaba la dejiyay oo deegaan nabad badan ku helan in marka waxa jira yani beel weyn oo Soomaalida ka timid deegaanka Soomaalida deegaanka degan xariiqa qaxootiga magaalooyinka waaweyn ee Kenya sida Nairobi oo kale marka xididada waaweyn baan ku leenahay waa meelaha yani shacabkeena in dhibaatadii markay ku dhacday 20 sano u dambeeyay ay ka helan meel nabadgelyo wameelaha muxuu ahaa xubnaha iyagu amaarata iyo dhaawacyiga dadkayga dhibaatada ku soo dhacday meesha kaliya sanctuary ku haysteen buu ahaa marka mar walba waa xarunteena labaad baan oran karnaa marka laga reebo xarunta ogaadeenya iyo eritrea oo ayadana xarun noo ahayd marka dadkeena degan marka maadaama isbedelo waaweyn geeska afrika socdaan inaan xubnahayaga shacabka soomaaliya halka degan aan warbixin iyo aan la socosiin xaaladda midda koowaad bahayd midda kale waxaad deegaankan dalka Kenya waxaa ka mid ah qayb ka mid ah dadka dad Soomaaliyeed baa degan oo maamulka Kenya ku jira oo muxuu xil dhibaato ah oo siyaasiina in ayagana waxa weyn daneynaya in xaaladda geeska ka socota isla markaana ka qayb galay nabadayntii dagaaladii dheer ka socday oo aan la fi Ethiopia heshiisintoodii waa dawladda kaliya oo qaratay inay wada fariisto inay heshiisiso marka laga reebo dawladda Eritrea ee gobol loo fidisay marka bal in guud ahaan yani dadka oo xal dhibaatadaas iyo dad yooga siyaasiinta deegaankana in wixii talaa iyo wixii salaayna ugu kordhin karaan iyo xaaladda inaan laga waranno arrimahaas ugu waaweyn waxaanu nimid marka waa meel aanu yani ONLF ay sharaf ku leedahay laga soo dhaweeyay laga yaqaano xidido waaweyn ku leh saasaan u nimid guud ahaan ujeedadeenu taas u badnay way siyaasiinta marka kulamo ma qaadateen oo maxaad ka wada hadashay hadii aad kulanteen siyaasiinta Kenyaanka nasiib wanaag deegaanka Kenya dalka Kenya siyaasinta muxuu Kenya kaliya ma siyaasinta Soomaaliya way timaadaa marka waxaan fursad u helnay ilaa inaan prime minister Soomaaliya ka kula kulanno prime minister hore kula prime minister hore qaar kula kulanno xildhibaano sharaxaya madaxweynaha Soomaaliya kula kulanno xildhibaano baarlamaanka iyo baarlamaanada gobolada dowlad deegaanada gobolada iyo dowlad deegaanada iyo dowlad federaalka ba waan la kulanay xildhibaanadii north eastna waan la kulanay runtiina waxaan u sheegnay xaaladda guud ee ka jirta xaaladda nabadeed caqabadaha taagan challenges ka jira wadahadalkii ay ka qayb galeen oo ay gacanta ka geysteen oo nabadii meeshay marayso marka runtii dadku aad bay concern uga yihiin xaaladda Ethiopia maanta ka taagan duruufaha ka jira wayna ka walwalsan yihiin talooyin badan oo ka bixineen marka talooyinkooda waan dhageysanay isla markaana annaguna wixiin qabnay waan u gudbinay guud ahaan laakiin ra'iis wadaar si fiican ba ka dhacay xubnahayaga iyo taageerayaasheeda halkan aad ugu xoog badan waxaan kala qayb galnay xafladdii weyneyd oo 5-7 guuradii ONLF taas lafteeda waxay ahayd yani qayb ka mid ahayd oo halkan lagu casumay inaan maadaama xaruntii ururka gudihii jigjiga ay madax badan joogto sanadkan aan ku sharafno noo qiimeynayna halgankii dheeraa kaalinta jaalada ka gashay North East muhaajir jaalada Soomaalida ogaadeen ay ka gashay halgankii dheeraa inaan marka ku sharafno inaan halka u imaado ayadoo meelo badan laga casuumay laakiin waxaan xulanay inaan
halka ka qabtay dadka aad la kulanteen waxa kamid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilgaarsiinta xukuumadda xilgaarsiinta hadda madaxda ka ah Soomaaliyana waxaan ognahay in wax idan dhex mareen sanadkii 2017kii kadib dhibistii xubin sare oo kamid ah gudiga fulinta ee ururka aad gudoomiyaha ka tahay ay Itoobiya oo markaasii xukunkii EBRDF uu ka talinayay u dhiibeen dhowr jeer oo hore ayaad la arkay sawirro aad soo wada gasheen madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxiladkiisu dhamaaday maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa qofkii lagu eedeenayay in isagu ka dambeeyay in ururkaagana lagu shaabaday argagixiso xubin sare oo gudiga fulinta kamid ahaan uu Itoobiya u dhiibay aad soo wada ku kulanteen asmarana waa ku kulanteen haddana ra'iisul wasaarihii xukuumadda ku kulanteen Nairobi oo la arkay sawirro aad soo wada gasheen maxaad ka wada hadashay maxamed xuseen roobni muxuu kulankaas kaga duwanaa kulamadii hore aad la gasheen maxamed abdullahi farmaajo in horta prime minister roble in waa nin ra'iis wasaare cusub xilli dhow la doortay hawsha hore u dhacdayna qayb kama ahayn mid daawa mid guud weeye annaga hadda focuskeenu wuxuu ahaa dadka soomaaliyeed dowladda soomaaliya qiimo weyn bay noogu fadhidaa waa dal aan walaalanahay waa dal wax badan naga dhaxay xad ballaaran naga dhaxay wada dhalashada naga dhaxaysa wanaagooda wanaageenna weeye muhiimadda koowaad focuskeena xilligan wuxuu ahaa oo kulli talan siinayna prime ministerka oo aan lahayn soomaali wanaageeda haddaad dowlad fiican dhistaan annagana way anfacaysaa oo wanaaga ka soo baxa annagana soo gaaraya marka inay ku dadaalaan si ummadda soomaaliyeed loo mideyn lahaa doorasho muxuu ahaa caadil ay u samaysan lahayn dowladdii soomaaliya loo xoojin lahaa institutionskeedii taatu guud bay ahayd gaar ahaan hadda inaan walaalahoodnahay inay la socdaan xaaladda Itoobiya ka jirta oo ay ka warayaan wixii nabadda iyo ay ka geysan karaan ay ka geystaan guud ahaan ajendaha weynkaasu ahaa arrinta ku saabsan wixii ka dhacay meesha waa arrin weli taagan dowladda soomaaliya waa uga fadhinaa baarlamaanka soomaalida sharaf leh wuxuu go'aan ka gaaray in arrinta uu aqoonsan waayey kow waxaa soo haray kabinetka Soomaaliya weli ilaa hadda waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo His Excellency laba goor baan la kulanay waan soo jeedinay waxaan iri annagu arsi ma rabno xumaan nama doonayno walaalahayn baa tiin laakiin go'aankii la gaaray Itoobiya idin ahayd argagixiso weeye ka baxday idinkuna inaad ka baxdaan idinka sharaf idin ku jirtaa annagu hadda waxba nagama dhibayso annagu argagixiso ma nihin cidna kama noqoneyn Soomaaliya ninna marti ugama nihin Soomaaliya waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed bas kale ama dowladda Soomaaliyeed ha joogo ama ka baxsanaado marka ninna marti ugama nihin nina argagixiso nagama dhigi laakiin sharaf ayaga ugu jirtaa marka madaxweynuhu dhowr goor buu naga ballan qaaday kulli caqabado jira ma garan karno weli waan ka sugeynaa waxaan rajaynaynaa inuu talaabada ku ka dhaqaaqo hadii kale ka dambeysa ma ku dhaqaaqi doonta laakiin prime ministerka hadda yimid arrinta annagu kumaan cusleynayn ajendana nooma ahayn xilligan waayo waxa weeye waxa dowladdan ka haray waa bilow weeye dowladdan bilaha ka haray bilaha haddana waqti waxay ku mashquulsan yihiin sidii doorasho u qaban lahaayeen anigu waa dowlad yacni xilligeeda dhammaaday oo kala guura marka cid hadda aan la xaali karno waa arrintan aan u garsheyn karno waqtigeeda ma ahayn marka muhiimadda waxaan saaraynaa balaayiga sida dowladnimada ku dhisan lahaayeen culaysina hadda ku abuurno buuq ka dhalina diyaar uma nahayn marka isbarashi iyo talabixin iyo xaalad guud aad ka wareysanay arrintaasna waxaan la sugeynaa dowlad soomaaliyeed dowladda soo socota dowlad soomaaliyeed rasmiya markay timaado waxaan ka sugeynaa inay baadiso go'aankaas waay go'aan wax ku dhisan maheyn go'aan sharciya ma ahaynba dastuurka ummadda soomaaliyeed uu cad yahay ummadda soomaaliyeed xaqooda inay helaan dastuurka ummadda soomaaliyeed qaraya si nabadgelyo lagu raadiyay way madaxweynaha shakhsiyaad ma bedeli karaan taas ayada way madaxweynaha laba jeer hore aad la kulanteen oo aad saan sheegay asmariyo aad sababa kula kulanteen saad sheegtayna ballan buu idin ka qaaday ama horey uu ururka u sheegay ballantiina mayna fulin haddii dowladda hadda soo socota ee la rajaynayo inay soomaaliya ka dhalato labadii xubnood markaasi talada wadanku ay ka go'aysay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali khayre mid ka mid ah dib u soo laabto ma kala sii xaalaysaan arrintaasi mise maadaama go'aankii ballantii hore ay ka soo bixi waayeen sidaas aad kaga hadlaysaan anagu mar walba uga fadhna dowladda soomaaliyeed ama madaxweyne farmaajo soo noqdo ama soo noqdo khayre ama madaxweyne cusub ha yimaado ummadda soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed anagu mar walba waan uga taagannahay go'aanka waa inay jebiso weeye oo official uga dhaqaaqdo tiro go'aanka waan ka noqonay waa go'aan sharci ah oo yaalla weeye marka taa iyadu waan ka sugeynaa waan la xaali doonaa madaxweyne laakiin wax hadda relevance u leeyahay ma laha yacni moral value buu leeyahay yacni dhamiirka ummadda soomaaliyeed oo dhaawacan in la saxo maan u baahanahay
لكن هذا يعني أنا عدا رجع ساعات بريتو وأنت جيها مدحونها فرماجوي عزمينا نماذو مدحونها برايمس الكوي عزمي وأنت جي كرعونا اللي ميالي عندنا رجع سنة وما تغنى لكن مورا الفاليو قاين لصحون بنو بعنا وهذا يعني معنويا وحجرا مع بران كم ود سوالف بديدي مركز شرعي ما بعها هما بجربا لكن شرف أي جوتها أي حد حقه ولا أي قدنه وجرتها لكن أنا مهمة هذا عن حوجة ساري إنه حوي دولة سومالية أو حوج لو لسان مأبور بكرتاوي، بركو حنو حوج سارينا بس إذا يدورش حرة، وحالا أنا تكو قفصان بل ضد مسلك رمضان سومالي ماشي اجتماع ده مركع دولة سومالية دعوت، حاسة أنا يوم هيمد وين هذا فوق السومالي ده ماخ بس أنا يدين في ذي المسيو وكفر سنة سنة، عسومالي ده وين تيجي نحمرين وخصب وين ظروفه نجارك عدا نهي وعندوني نورك وصل لك كني يدون أرد على سعيد متقيسا وانت كينها بركت تيجي تانك إنه بس حد نغري تيجي تانك إنه مسج بقى إن أنا أرجع سين عمر جوي كرم بركة قاب كل قصة حياة وكم تهيبة أنا عن كذا ما يدينكوا إسك عادي تيجي كرتان مس يدينكوا الدولة دي قصة على تيجي سانو أسمات دك الشوابي ما إنه أصلا رسمي أنا تيجي أنا وأنا في مسؤولين تذا هذا نوي يجوا وفوز بأنا جوكت هذا وحوكيل من رسمي أنا ما عاونه يجوا ماش يعني إنه لا محوها يعني دنا هنسوي كلامنا وكفلية ونحن حبين قد فلنا يا جوج هذا وح حق جوج مركب نور نواعي واحد يبعتها كم قبل حمر وعزم هذا ما تسوي لنا كم حيو مركب وانتري إن نينا كم قبل شيء نينا نكبر ينو مجيله تقول تسوي عزم هذا أنا وأنا أقبل وأنا تجينا أنت هاي ده أنا قصب وين حل جاره ويتعرف أنت هاي لكن دمنا نقول يسميد معناها علاقات كان لنا ما تسوي لي دول سوي ببرمني دمنا نقول يس لكن وحنا نقول يسميد حل جاره دهنا وهكذا ما صنعت هاي مدرة قدومية وكوجد بيا إثيوبيا مدرسة حسنة هذا جودها شوكتان وشيء كي تكون عشان أسمراء يدك يا دولة دحى مملكة ديان كنا جوب شوكا كدي صدح حسنة أيام ماركتي جودها شوكتان بس صدح حسنة كدي إثيوبيا وش النوع عائلة هذا هاي دين مغر إن إثيوبيا وضر أكثر من أنت وحكى الصعدة دجال أهلية كصعدة دجال أهلية كصعدة إثيوبيا قرقة وحصار أنت هاي بربر وحلا غرنا يا ما إن حلك سوء حنا غندو أنا سيء وما رين ما هم الكاد هاي بريمي أبي أحمد سوء حلقه كانوا سيء وطالع سيء ومسؤول ما هو ذكاء لكن إثيوبيا تقال أهلها كصعدة تقال كان نتيجة كصعدة حضانا وحويين بكبد اللي ضنطع إثيوبيا جيس كأفريقيا مركز تعس إذا أنا كجبل هان موقف كأنه وأنا عضيني عنو عرينا إنه صن حلاهين تقال لكن نحن عرينا ودك إنه كرايس كجرا تعس إنه موقت وي قدومي قدومي فرنتو اتسابات كشرتين هذا تضبط لبط تضبط كهر قام بس صارتين أما بيان بس صارتين بيان كاس قطب كم يدوح وها إن لتشوتشيات دجال كا كسر إثيوبيا وقوي جدا دجال كاسي وحد كشرتين إنه يهيد دجال أهل يسد هذا بعد وقت شيء جيسو وحد كوب بعدين دجال كاسي إن لتشوتشي وده هذا اللي لقوله معي تضبطا وإذن دليلة وحى إذن كل دليلة يان أما إذن كل أذين يان إن حد كتهين كو حرق الجحساء وأذينكم بصدر السنة هي كبر الله صدق الله ما يسان وتي بيلف ليد هذا يحكم كي هذا هوس شوكتين مركزي إثيوبيا إن هذا حد كتير أرين تاسي حد كتير شو أبله أنا هذا الصومالي النهاي بخص سنة أيام الجمعي سنة دي بدن بين الرجست تذكرنا همبوي همبوي تذكرنا دجال وما بحنا تن تيدا دجال كوجي دنا نينو ما دنينن شعبك الصومالي ما أنت دجال إمجلي كرو هدان دجال لما ينقرق ما دقنن هدان دجال أنا قدي رجلين قرق ما دقنن دجال كانوا نجرين بنتاجنن يتوبي هوا الله شو ميدا هوا الله أنا واحد أمسن إن الجوميسن اللي باتي شعوب بدن بنا لا أمسن إلا صدنا أور بنا هذا أن ملحون هاي وقوميدا عدد كوجرا أو أبريش كلو هاي مركب مركب والبو عقوا ليني نشر الديالوج إنه يبى الله وده الله سدجال ده بوسعود دجال كحاجة كده عيوننا سامينا يا هذا ولا شيء نبلقيه أنا شعب كنا مو ويدين يعني حكومة دا بيبي بقيسي بي مصطفى حكومة دا بيبي وين شعب كصومال دقال كنا نقل مرة أنا ودقال مرة أنا دقال لمين أنا حريد أنا ودقال لمين مرة أنا دقال جوجيني نبتقلي أنا وبعنا فرنت حدث كني والله دقال لمين يا عرتني والله ليني يا كصدق بقوله ما تيجي قبلها إني ولا شيء لو لو حسوق ما أدري كيس ويجار حد كصومال عفر ولما أنا مسنا شعب عفرنا سكتنا بيني سياسة لما ليجا يتعي كب حسن لما ذقهم يذود مركز سومالي دقال وما بهن النجوم عنو بهن هاي حقوق الشعوب تنتسوي ماذا إلا وضع الله
oha way maanta marka hada kuwan kuwan shalay aanan la dagaalamay Itoobiya inteeda kale way islaacsanayd darada hada tigreen la dagaal bari aniga lagu soo celin doona ama oromo la dagaalmi doona ama maxaar la dagaalmi doona marka dagaal ma dhirigelinayno anagu waxaan aragnaa in la wada hadlinay tahay taariikhda sidaa dadku gadaal uma fiiriyaan hore u socdaan hadiin hada waad arkaysaa maanta dhaqaalihii uu burburay xumaraya ama birki xumaraya 8000 buumaraya dagaalkii laga gelinaya marka danteenan dagaalka u diidanay qolaa inta anagu taageerayna ama qolaa la dagaalamayna malaha anaga runta markaan ku sheegay anaga qolo walba wayna dhibaateysay wayna gumay wayna cadaadaysaa marka waana la marginalize garay Itoobiya waxba kama nihin marka maxaan qolo aanu hilinayna yaanu hilinayna ciidanka Itoobiya dagaalamayso kii gabdheena qofsaday ma ahayn shalay oo baabiye ma weli mana laga xaalay anaga heshiis baa dowladda Itoobiya la galay weli nafta horeyasheedu gabdhahayga shalay gabar ma iso qortay hadal isbitaal bay tagtay dhiig baa ka daayay labaatan goor intaas dhibaato loo geystay waxaa rehabilitation lama sameyn maamul aan doorayna ma qabno maamul aan waan leenahay aan doorayna ma qabno oo dadka u danaynay ma hayna muxuu ahaa xuquuqdeena ma hayna marka dagaalkeena la gelinayo muxuu yahay maba waxaa ka mid ah heshiiskan wada galay in la wada xaalo dhibkii dhacay laga wada xaalo anagu dagaalku ma joojinay marka ma hayraac wadaa kaalay dagaal gurmaan nootumay badna lagu shubay ma jirto markaan dareenno inaan Itoobiya wax la qaybsanayno xaqeena banaanka u yaalno oo wax wada leenahay ma dagaal la gelinna anuu cadaal dagaal la gelinna malaha waxaan nahay anagu ummad dulman baanahay waan dulmannahay hadda doorasho dhacaysaan la yiri horteena lagu boobay kaararki shalay xisbiga waana loo yeeray waxa xisbiyada ba isugu yimid waxaa la lahaa aqliyaha si fudud arid kaararki in la xadda lama hobaababa doorasho soo socoto waan iska aragnaa hadda 195 ba haddana ku guuleystay in la yiraahdo rabaa marka xuquuqdeenni baan baqan anaga yaan dagaal u galnayno dhimanaa wey qofku markuu dal uu dareemo inuu ka mid yahay wadagaal dhiman kara weli Soomaali question way taaganta su'aashii ummadda Soomaaliyeed taaganta xoog baana lagu qabsaday waana la dhibaateeyay welina wixii aan doonaynay nalooma sameyn annagu meeshii inaan is dhiibno maana tagina ma aragta dadka dabada u dhaqan marka waxa weyn nabad baan doonaynaa dowladda hadda taagan waan wada xaajoonay heshiis baan galnay dhibaato kuma hayna ma jecaydeynayna waxbana kuma sameynayn laakiin waxaan ka sugeynay inoo weyn sameyn marka anigu haddaan aan la fanahay waxaan aaminsanahay dagaal ma aan waxaan ku galno dad kale ku taageeraan halus saasan uga hadlayna laakiin marka hal wada hadlada idinku waxaad ka duuleysaan markaasi in Itoobiya qoomiyadeedu laha inuu saameyn idinku Soomaalida ku yeelan dagaalka saameyn ugu yeeshay anaga mar dagaalkan anagu intan loo yimid aan ka tashanay shacabkeena dagaal ma imaanan lagu la weydiin nalama weydiin marka dagaalka dhacay dowladda federaalka Itoobiya TPLA waxaa dowladda deegaanka tigreega dagaalamay anaga marka neutral bakana way markay sidaa tahay dadka idinku eedeynaya inaa TPLF u xaqlinaysaan oo marar kala duwan sheegaya inaa TPLF xidid waliba la leedihiin idinka ururkiinu maxaad kaga jawaab lahayd in aad idinku leedihiin TPLF inay soo noqoto raadiga jirka shalay u adeegay ayada kuwiis anoo soddon sanad TPLF la dagaalamaynay hadda aan ONLF-nahay track record-keena bannaanku yaalla intaan wada hadal galna lix sano la hadlayna oo ku heshiin weynay oo ku kala tagnay inagaba u dambeysa halkan annagoo fadhina sahmi weyn marka kuwa TPLF shalay la shaqaynayay oo halkan safaaradaha u jaajuusay anaga ee hadda madaxda sheeganaya ee hadda ay nagu cadeen TPLF la jirtaan marka waa been weeye waa khuraafaad weeye hadda waqtiga la joogana waxaa weyn ishuga taagan maanta waxaa weeye Itoobiya inay soo timaado mustaqbalka ka wada hadashaa loo baahan TPLF baa lagu mashquuli kan ma yaalla meesha marka waxaa weyn qoomiyad walba danteeda wadataa annaga danteena xaggee jirtaa danteena meelay jirta ma laha cidda guuleysanaysa cidda lagu guuleysanay annaga mid qabuuna haysa ma laha qol walba inaan qabsato na dhuuqday doonaysa waa xaqiiqa saas wey marka kuwa TPLF bay la jiraan waxaan leh waa kuwa shalay u adeegay wey kuwa annagu markaan dhimanaynay raggeenu baabaaynay anagu afar laa tanka saac albaab albaqraacaynay ayagu shaaha ka cabay meelaha danisanay shaqaysanayay ee haddana xukun qabsa TPLF lala jiraala wey kuwa wey kuwa annagana adeenay way aad baa maasantahay mudan gudoomiye sidee marka kula muuqda hadda waxa socda markii wada hadal laga yimaado in ku istaagi karo arintan ay ku joogsan karto ma tan dagaalka waxay ku joogsan kartaa sidaaba dagaal wuxuu ku istaagaa labada qolo inay diyaar u tahay inay wada hadasho kow annagu waxaan leenahay TPLF-na dagaalka ha joojiso dowladda federaalka ha joojiso
umadaha dhaxdhaxaadka ha la iswada yimaado dadka Ethiopia la isku yiraahdo hadda ee Shareen la isku yiraahdo annagu weli israbin laan waa annaga waa nalugu yiri Ethiopia annagu maana dooranay dad baa isku kaana qasabtay ha la isu yimaado ha la yiraahdo wadamada noolaan karna soo kala tageyna ma wada noolaan karna waxaan ku wada noolaanayna hadii dowlad federaal dhisay ama confederaal dhisay inay tahay qol walba ay wax haydato in wax la isku darsado oo qol qol ay ku amar ku taagleenin anagu mar waxa weey marayna maxaar qabsato martii tagre qabsato mar arama qabsato mar qowmiye koofer qabsato anagu mar underdog aan ma yeelin ama xaqeena waxaan ama waxaan ka noqonaa key stakeholder waxa ka shaxda ka dagaya hadii kanana meesheeda ka soconaysa anagu waan Soomaali waan leeyahay waan la yaqaan kuma muuqataa marka in hadda stakeholder ka ay ka mid tahay Soomaalidu oo waliba qolada maanta xukunka joogtay waxay aad ugu doodaan inay ka mid yihiin stakeholder ka Ethiopia miiska wax lagu qaybsanayo ay joogan Soomaalidu ay saamiga ugu fiicna ku leedahay gudahan Ethiopia sidoo kale khuraafaad wey Soomaalidu wax saamiga ku leedahay malaha haddana saamiga ku leedahay madaxdana dooranayna Brit waxaan kulanahay ma jiro wadankeena waxa xukuma xisbi BB la yiraahdo abi baana madax u ah Soomaali ma marka uu kooban aad baan maasantay way hadda doorasho ku soo socota deegaankeena sida la sheegay horey cabashada ugu gudbiseen in kaarashi la xaday gudiga doorashooyinka doorashadii dib ay uga dhigeen deegaanka Soomaalida haddana waxa la sheegay bisha soo socota September 6-deeda in doorashadii deegaanka Soomaalida la qabanayo maxaa la bedelay waxaan eegayna qaabka u dhaqanta nabe hadii hadii kaarki aan dib loo sixin oo dad arxaad ay meesha doorashada soo fariisan oo amniga meesha dad ka baxsan muxuu ahaa Malaysia Mustafa hadda guday xabada ku amray inay dadka laayaan laga bedelin doorasho ma dhacayso shaqada meesha ka bilaabay doorashada dhici weyna meesha ka bilaabay shaqada maxaa idinku sameynaysaa marka hadii gudigu ay bedel waayo kaarashi waa taa waxay u taala shacabka Soomaaliyeed iyo muqaalaha dhexe oo aan la fogaan ku gaar laakiin kulli business as usual ma dhacayso marka tashba soo noqonayna maana ka harayna anoo halgankeena wadnay halganku soconaya qasab ma ina waxba diridno laakiin halganku wajiye badan buu leeyahay laakiin haddii loo baahdo waxba way dhici kartaa maayo wax diidaya ma laha aad baa maasantahay bal ka waran marka Ethiopia inta kaga nimaadno deegaankeena marka aanu nimaadno isbeddelkii 3 sano kadib xagee taagan yahay deegaankeena deegaankeenu marka la fiiriyo horta kow nabad baan helnay oo nabad cidii dagaalka ku jirtay annaga waa ka baxnay marka sabab hadda dagaal uu dhaca ma jiro marka nabad waa ku dadaalnay provocation baan lagu sameeyay day 1 February 2019 ka laga bilaabay ilaa hadda si joogto ah ayaa maamulka muxuu ahaa dawladda deegaanka Soomaalidu provocation lagu sameeyay xabsiina laga xiro calaamadeena la jeexo muxuu ahaa ehaan lagu sameeyay nafta horeyashaydii dadkii soo baaba halkan soo baaba 30 sano oo la yiraahdo from laga soo bilaabo tuulada qofka oo aan la qaraabadiisa taa shaqo loo diiday hata qamadiga ayo inta bixinaysay laga takooriyo la hadaan saas yeelin oo masuuqii loo diiday passport laga hor istaagay marka aan provocation joogta ah laakiin annagu waxaan go'aan ku gaarnay shacabkeena naga u danaynayna inaan la raad kareen kulli isbeddel baa iman doona rajo ka qabnay rajadina waa isii xumaanaysa maalmaha ka dambeysa saada muuqata doorashada dhici doonto dad caadi ah oo Soomaali ah oo ayagu dadkooda doorteen mithal ay soo bixi doonaan lahayn laakiin sawirka hadda noo muuqdo uu ka duwan yahay kaas isaga laakiin waan guurnayna waan arki doonaa meesha ku dambeeya waxaa soo idil waxay keentay marka sabirkii ONLF waxa ay keentay nabad in dalka noqdo dadka inay nooyda soo noqoto in businesskooda ay bilaawdo in noloshooda arurta in dadkeena ayagoo iska baahan way baahan yihiin wax rehabilitation ama waxba looma sameyn nafta horeyashay shacabkii dabki la baabiyey ONLF kaliya ma ayna xubneeda shacabka Soomaaliyeed deegaanka degan xataa kuwii dagaalkan ku jiray gobollada Liibaan iyo Daawo way ku baabaan dagaalkaas marka meeshii loo baahnaa dib loo dhiso loo sameeyo yani sheekooyin kale iska socday in haa hadda waxa weeyaan dadkeena nabad ba haystaan nabad harti in lagu dadaalo waa muhiim weey kow waa midda labaad waxa weey si dhab ah in loo wada hadlo weey ma soconayso nabaddu kuma xir nabadda waxa sal u ah cadaalad in la helo oo ah yasna haddii taa iman weydo nabad ma jirayso marka in maamulka Ethiopia iman doona nooc rabo ha noqdo ama dagaal ku yimaado ama ku yimaado nabad ku yimaado doorasho ku yimaado maamulka soo socda hadii uu shacabka Soomaali xuquuqdiisa wax ka qabadeli waayo situation ka san ma hanay oka way marka aan fiirino deegaanka Soomaalida maamul baad ka jira maamulkaas waxa madax ka Mustafa Omer
مرك كل الدوين وحال أركا مصطفى هذا كوسو كيدني هولي بعد شخصيا يحبنا كله أوركا كم ذا أقول ما دام هو جانك أوركا هاي هذا كل الدوين يدليل كل الدوين كوسو كيدني هاي ذكر الحياة دي مصطفى مصطفى أرتو هولا نظير واحد إنه يقول بربرتو حبك ما قام إنه عاية ويقول بربرتو حقوق حبك ما قام جودهان أنا وقاعد حقوق قارني إن أنا نرفع التمن، وتن كل شيء هذا أنا نود إلى لنا، وحكوا يبى إلى لنا، قديت بنو تاجنا، قديت وما تسمى بنو تاجنا، هذا أنا كله فعل تنه، وهذا بروفيكيشن كل سمع إنه مرة منا كل إنه ماشي سيدا هرو كلني كذي كوري، حبينا دعس سين أنا قعد جدنا سلينا، مرك أنا قاعد صبرنا، وان كسي صعنا، وان كسي جينا، مرك فري بو ياي، وحر هنو يراد هن عايو تي بي إف لجيران، وقبيل ويه معها كنا سمعين. وقدذي سوا قار حملنا أننا نقامده عن جعلين هدور ربع عكس بضو لكن مصفى وحاوين وويل أنا ذا روحي هاي عاية ذي أربع حمكما قوى حاوين كم الشيء وكا وي حبنا هذا صوها الغادي واحد شراء حبنا أد مهم وواها ورقوا ونلف وهذا يقو أد مدين يسيدو ولا شقينا يان مصطفى محمد سيدو كلا أي شيئين إن أوركو يقو أي قيب كم إذا يهين وأي لاتشابين أرين تاسي محالو دو هايسا داد كان أوركن وحال داد بضنوكو إذا يا إكوه إذا يا قدومي سوغو بدي سنبا عبد الرحمن أوركي لو ديبي أوركينا ماركتي واكالتغي inkastoo dad kale ay arinta ka duwan ay sheegeen hadana kuwa sidaas aad nooca soo jeedinaya maxaa maxaad ka oran ladii horta laba sano u dambeysay aad baan ugu dadaalnay in urka midnimadiisa aan xajin ayaa dhaqanka urka aan ahayn oo baan sameeyay in mar badan xubnaha la qanciyo dhowr goor ba gudig fulinta dadada loogu noqday oo lagu daray laakiin haddii hal diidan oo hal geed ku xaqta ma weeydo taa waa mid guud weey waan rajaynayaa hadii arinta doorashada ay wax dhamaadaan in dibka uu dhamaan doono oo xubnaha walaal fadhi soo fahmi doonaan xubnaha ayaga waa walaalahay weey anigu aad baan wali u jeclahay wax kasta ay sheegaan still waxaan diyaar u ahay inaan soo dhaweeyo albaabkiina u furan yahay xubin walba mas'uuliyiin noqon waxa aan noqon wali kama samrin wali rajayn ka qabaa inay urkooda ku soo noqdaan ma soo dhaweeynaa haduu ilaahay ilaahay waqtiga fursad fiican ay abuurantana وأنا كنت ذلك سيلو سعلا جودان لكن أورك وأنا فأنا ما أنا كل جبن شخصي وهذا كعار كلا جب معه أورك النظام يشرعي وليه ورني ماذا قبيل معه رير من يسوي مني رير كيسوي مد قبيل هبل وقبيل هبل لنا كمان سعر كره أورك لكن وأنا النظام يدشبلين شرعي قف كده النظام ككل هذا أورك وكب حياة مرك قف كي شرعي لو قا هذا شرعي لو قبتنا معه معناه أما قبيل كي سلود دلهم ولود دله عوين نظام كورك إنه رعوي أورك دار شو قبصدي شي شرعي دار شو قبصدي فقارة هيد بابليك يعني وجيت كافرك ودار شو وفي عند بعيد بوكس عند بالجود رينك عند إنه ما يصير وهيك صباح أنا ما أمر بعلس ما أمر عدوه كان سمو إذا وأنا كان هم أنا غنيس أنا هذا أورك أساسي سمعنا قدومي هو ريمانا ولا وأنه اللي جوري جوا يسوع حلا دخلنا كسوق قبتي وعن كسوق قبتي أريد بدأت حب عادي أن كنا نقول هذا قلنا عن هين قلنا حن نقضي أنا أساسيها مرة ربنا وحاد بني كان يسمى ليش قيني سود ويني معناه أورني ما ضل شمع ومبدأ وي وشرع جود اللي سوي وأذو النظام كورك الرعوي مركني كل أحد أنا جاد أصلا كل أحد قصة من شرع ترى ولا غاضي وي جودها لكن من دماذا وأساس وي ونسود ويني حب كسوق أورك كم يضعها وأسوق واحد رامي ندوي ديار ونوهاي haddii soo noqonayaan walaalay waan u yeeriyay waan gool waan u fidinayaa marka xaqaa dib kama taagno waxaanan ogahay doorashada hadda la sii beenaadka day dhamaato oo nidaamkan hadda socdo oo dhinac u dhaco in oo aan la fiis ku soo noqon doonto okay adigu xubnaha marka diyaar ma u tahay inaad la fadhiisato oo wixii ay tabanayaan aad ka qanciso boqol goor baan isku dayna ka ciyo haddana boqol goor baan diyaar u ahay inaan ka qanciyo aad baad umaadsan tahay mudane gudoomiye waa soo koobayna waxaa jira صدّن يتدبّر سنو أياد ود بلد جيسين أو عدونا نيروبي كقريب كشيء أساس كورك سديتني أفرتي وحبني هذا أساسي نعت كم بداية صدّن يتدبّر سنو كدي ONLF ما حلو هاي سا ONLF هيكون جولة ستي ما بك خريدة دون كان يكون درتو دول دكان الصومالي ذا إلا هذا ما شاء إن توبي دواتي وجيستي شعب جرينا يهين halkan kood inuu keenay maanta in dowlad deegaan aan leenahay xalad maanta la yaqaan oo ay la faysamaysay deegaankeena ka taagan dowlad ay dhistay iyo luqadii ay Soomaaliga bilowday yaa ku socdaa soddonkii sano ee la dagaalamay adduunka waxa loo ogaaday shacabka inuu shacab Itoobiya dulantay yahay oo ka qoray maanta diiwaanka UN-ka uu ku jiro
in dad marginalized oo Soomaali deegaanka ilayeen oo xad ilay deegaan ilayeen marka guulaha aan la feekantay way dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan xaqooda in la difaaco la sheego from laga soo bilaabo muxuu aha in garbaciisa laga bilaabo ilaa ilaa mooyale cid oo hadashay inay u taagan xuquuqdooda waa ururka aan la fuuhi marka aan la fuuhi ku guuleysatay in halganka shacabku waligiiba waa la dhibaateeyay halgan badan badan waa Soomaari geeshka Soomaari dibadeedna waa Soomaarti wax badan ba Soomaari laakiin waligeed waxa xoog loo saar jiray waxa la horan jiray waa dagaal ka socda dowlad Soomaaliya iyo Soomaaliya maanta miyad maqlaysaa arinta ayda maanta waxa weey shacab dhul iyo dad dulman oo la gumeyso dhibaateysan oo muxuu xaqiisa u dagaalamay maanta waxaana keenay waxa weey ayee in gacanta Soomaali lagu qabto baankii ONLF lagu gaaray 84kii naqdiyada la wareegno halkaasii taaganta wax tarka iyo muxuu aha iyo guusha in la xoroobana kuma xirna bini'aadan kuma xirna talaalay ku xirantay waqtigeen noqoto way iman doonta laakiin shacabku maanta waxay leeyihiin ur xaqooda u taagan waxay leeyihiin boqolaal kun oo dhalinyaro oo gabdhay wiilada oo qadiyada aaminsan oo halganka wadaya anagu maanta hadaan ama fariisana ma dhimanno halganka ku soconaya wuuna socday shalay laakiin jihuu maanta leeyahay dad hadaf leh oo og waxa yihiin maasi u socdaan ogman lan marka waxaan ONLF aaminsanahay guul weynay ka dhay oo ay qadiyadan miiska ay lahayd soo saartay haddii rabta hayn kartaa ma yeen karin shacab jira shacabka Soomaalida maanta deegaanka inuu dal iyo dad leeyahay uu dhulkaan asigu leeyahay baa la ogeeyay dowlad Soomaaliya Itoobiya dhulka rabta inuu sanahayn sidii waaga hore lagu Itoobiya ku candacoon jirtay maaha argagixiso weeye oo dad argagixiso maana maaha waa dad iyo dal xaqooda u dagaalamay inaan nahay taasana ugu muhiimsan oo ay isasoo gacanta ku haysanay cid raba kuleeshi taas marka guusha weyn aan la gaari taas weey wax mudan gudoomiye gudoomiye adiga ka horeeyay oo Nairobi isaga laftiisa inagu la sugan admiral maxamed cumar ismaan intii uu jabhada xukumay 20 sano laga soo bilaabo 1980 iyo aan idhaahdo 1998 iyo 8 ilaa 2000 iyo markii adiga lagu doortay 19kii intaa u dhaxeysay 20 sano muddo ku dhow isaga gudoomiye ka ahaa wax doorasho ma idan qabanin doorashada xeerka ururkana waxaan ogahay 4 sano ayaa ku qoran in shirweyne uu dhaco ururku isbedel sameeyo hoggaanka oo doorasho galo madama 20 sano aydan doorasho soo qabanin oo markii ugu horeysay hadda adigu aad timid 4 sano ee aad joogto xeerku ku ogol yahay hadii ay dhamaadaan diyaar ma u tahay inaad doorasho qabato oo shirweyne inta ururku u qabato doorasho la galo sababta doorasho loo qaban waayey sal waxaa u ahaa dagaalkiiba ahaa markuu dagaal socdo doorashadu way adag tahay in la qabto xubnaha ururku waxay ku baahsan yihiin min Alaska oo Amerika ku taalla ilaa New Zealand oo ku taalla Pacifica waa Pacifica labadiis dhacba uu ka degan yahay macnaha waa 360 digri adduunkooda duruuf marka intay isugu yimaadaan si xor ay qof u doortaan ma lahayn dagaal waxa ka muhiimsan shilinkan ku bixinayna muxuu ahaa shirweyne in qoriga iyo waxa wiilasha dhiiggooda lagu dhawayay ahayd hadda duruuftaas ma jirto maanta haddii waddanku nabad ahaado doorashada waa la qabanayaa weliba wax laga yaabaa inaan anagu aan soo noqon waayo aniga 50 sano haddii dhamaanaysa halkanka intaan soo taagnaa marka waxaan rajaynayaa rag kale oo iga fiican in aan ku wareejiyo insha Allah marka waa la qabanayaa haddii duruuftu saamaxdo way aad baa maasan tahay arrinta garbaciiso iyadana aad waxa ka dhawaajisay seed u aragtaan qadiyada dagaalkan waa soo noqnoqday garbaciise aan farmar walba uu soo duushay dad Soomaaliyeed bay laysay oo barakicisay baan maqalla idinku oo ONLF markaa tihiin qadiyadan garbaciisa ka taagan iyo go'aankii hore ee lagu wareejiyay iyo sida hadda xaalku yahay sidoo aragtaan horta anagu afar uma aragno inay afar ma oranayno shacabka afartu waa shacab walaalayna ku shitiga Soomaaliya afar wada dhisheen waa walaalo wey sida oramada wada dhisheen waa laa saddex qoomiyad ku shitiga wey marka shacab sidiisaba hoggaamintiisa ayaa ama lumisa ama walaal u samaysa marka dhibaatadu waa dhibaato siyaasadeed wey dhibaato shacab Soomaaliyeed afar dhexda lama ah afarii Soomaaliyeed waa wada noolaheen waxa way isguursan jireen xoolaha ma kala dhici jireen hadana way heshiin jireen aan buuraha laakiin siyaasad baa soo gashay annagu waxaan aaminsanahay dagaalka hadda socda dagaal siyaasadeysan inuu yahay in lagu mashquulnay anaga afarba waxyaabo kale doonina laga jeedinay quwada annaga naga baxsan yaa waxaan walaaqay yaa ku toosantay dagaalkaas wallahi uu farq badan yahay waxa weyn mushkiladda taagan geeska afrika waxa weyn waa confluence of many waxa la yiraahdaa
والجيوبوليتكس جيس كافريكا وتادوك هو قريبا وين انت اسوك دولاد دبدا واوين كو يرير كو كسيرير درسيه بقول واحد كو دحجر لكن وحنا نغناي دغالك هدا سعودي انه دغال سياسي سنه دغال سياسي سنه وانا هين اصل كيسو لمده رير ود دغنا الصومالي عفرها دغال كو دحيه ما مرك انو وحنا كو باقينا مرربا انو دغال كو باقينا ددك ولالها اقويان كودا وحقرت كودا سياسيين تودا انت سوي مالان ان حل لغا قاروي وقالوا دقال كون قوليسين اسم يجرس دقال قومية لغوما قوليست دقال قومية لغوما قوليست يعني ودقال وحاويان لما الشعب ولا لا كلا حصو عضوي عفر جيبوتي ويدقنتهي سومالي جيبوتي ويدقنتهي حلقان ويدقنتهي وقاذين ويدقين سومالي حقان عفر بادقن حتى جيبوتي ويسامين السعودية حلقا وحقان مركا عنا مر الموقف كانوا حاوي نبط بانكو باقينا لكن ما أقبل إنه إن شعب صومالي لقوم هذا ماني والبا ما أقبل إنه إن لقوا الواحد قدمه وأنكو قصدنا شعب كنا ندفع عنه إنه صومالي أنا أورك أور صومالي دوي وحقد عاية ستي ونحن جنايا مرك وحوين هدي ما كنا بدنا يسورو بده تكنا ندفع عن حقه ولا أساسا قبلنا عنه وي جيبوتي هري وحي كم إذا هي جابه حلقي هلقن كوي سنة كوجرتين اللي ذيك سوديوي وليبا تاريخ لسان كوحة سوستوى حيات قوبتي وقوه الرئيسي حبن او انا لفا إثيوبيا اللوغة سوديبي اسبدل كنتو ودعاي إذن كنات قودها تكتين هشيس كاد قشين كدب قوبه كالي سومالي ذو اي لهايد اللي ديكا سوديبي يوالا تشوكي سومالي لان او انا لفسي عادي او تشوكتا حفلي ذو غبسطا ما مولادا كالي سومالي يكادي سنسيدو كالي عاصمة دي مقدوشة سيدو كالي جيبوتي waxaan hadda ka wareysanayd guradan hadda in xubno oo ONLF oo isugu soo baxay dawladda Djibouti ay shirkina ka burburisay xubnihiina qabatay xabsi u taxawday ilaa haddana ay xiran yihiin muddo 4 maalmood 5 maalmood ay xabsi ku jireen idinka iyo dawladda Djibouti miyey idan ka xaalin maadaama aad nabad ugu soo noqoteen wadankiini Ethiopia aad la heshiiseen in ay idinka joojiso dhibaatada markaas ay ku wado dadkii xubnaha ahaa idinka ururkiina ka tirsanaa أنا ما كان صار نغني والله كلنا سفير كجيبوتي يا تسافرني وأنا لحظة لي وحنا كنا ري تدور على النهي بحورة كعم مهجل جكر الله مرضه عن لونه عن علاقات في عسو عشان ساسن سكوجين وحمان إن جمد الحين حتى أنا وأنا مغلينا لكن جودها أنا وأنا لفدانا لما هذا كعمد ميت هدي حنون صرت ميت جوينيسا ما جوينيس والله الك هدي فحمك والله قحبتك ما دفنيس لو جيولد جيبوتي جيرتان كودا يدولد مدد يعني واحد نوقف فلان هن أنا نوقف بسان الشيء وكلام مصطفى إنه نعاية وحبك ما قبلنا نري جيبوتي نبكى سانو جيس دولد سو مالي ما أنت تاجن حروي أنك سو ولا لا عفارة كومين نبلا مرة بنا نبلا مرة بنا لكن وكل حاجة عندنا أرمان لكن وين أقول ده من مرة بجعلنا لكن وعاد ونبكى نهيس ولا هذا هو جوته واتي سو مالي قاعد عليه ولا الكادو دبك طبعا كذا جيد مدي ليس مدي لكرت هذول أنت لما شاء الله ما هم كفر عليه كم كفر عينه يعني بابا يعني بوك ولا كم كفر عينه مركب حمانته إذا كم شقينه لكن إلهي أيقنا تسوي ناقة سام على المذي ولا على المذ تقصد بجيبوت كارني أنا هذه يا دول ما أصلاً هاي مدن قدومية قبل قبدي محافرين وأود رئيس شعب كصومالي هذا يكون دعوانا يا ورئيس المانت شعب كصومالي حال لأن هدي أرجروبان إتوبية قومية دول المانت وحلو قباقي أم حارض ماذا حوينا يا شيء على خبر الرصاصة قف كستو قوري قاضو حذيلي كرت قاضو يتوب يروح كسر صعود الدجال يا كسر صعود ويجي بلا روح نقعد نور ما قرنين أنه حلنا نقوله أدي أذن قوري قاعد رتس شعب كسر ماليد وعين الديار قربان وي دجال كوس يدفع علينا دي قدر لو جيم هذا قوة ذا بذا بعمل وكسر صعود ما قرنين ما يشكو ده بين دونان مركع وعين الديار هذا وي وعين سوبيان وي وعين هو بقطان وي صار صار نقول لنا سام حارض لو يروح بقطان نقول حلنا شعب صعود هو بقطان قيلة لكن لو أن في القمة بيدها كوكا تقوري ملي هندول مدالك تذكر كدو لكن استفاع لنا تقان كينا الدفاع هذا تذكر محوها دولة دي ما هدي اتماع دو وذي جيرنا ما كتب قلنا هديني هو البدايه يسكوك هذا ندينا الدفاع كنا على قمار ماوي تاوا مدوي مدال لبعض قبيل كاي كلا قيبين تاي وحس عدنا ميال المقارسينين دولة دقان كا ما أنت مصطفى مدحوين مصطفى ومدحوي هاي حل باسارا إنك صل الحكومة أو حزبي وكتسين ياي والله أمري وحياة بدنا وسديد كرين حدنا وحاول يدقان كشعب كصومالي ما أنت حالتك كسرين وحالة حالي سوي
in la midayo baahan yahay shaqo ma ku baqrana waxa la noomada Soomaali suustimaado ta shaqo rahay al isugu yimaad halka qayb galan ayagu xisbiyada isugu yimaadaan odayada aqoonyahanka suunimaad war maxaa xaaladii toobaysan seen ugu diyaar garowna la isweydii ma hore ciidan la qaad xaga lagu shubo inay ila yaani qamar ma gali karno shacabka Soomaali laakiin us diyaariyo way maanta is diyaariyo mid doomiye adii iyo Mustafa oo hada labada xisbiga deegaanka ugu tunka weyn madax ka idinkoon labadiina is arki karin waa ay ciidaad madnimo ka rabtaan waxaan leenahay is aragno asaga lafti aan leenahay is aragno talaga maarmaan wey anagu baaqaynu waxa wey aan is aragno aan ka wada hadalno laakiin annaga kaliya ma nihin shacabka Soomaali oqaal buu leeyahay aqoonyahan buu leeyahay dad buu leeyahay kaba soo qaad labadeena daraadeed u dhimanayaan harta shadaan waa inay isu yimaata shadaan wey arrinta taagan cabdiraxmaan iyo mustafa uu ka wintaa mustaqbalka ayaha ummadda soomaaliyeed waa in laga tashado wey individual kuma xirno annagu bini aadan baana aad baad umahadsan tahay su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayo inkastoo aad taladii bixisay iyo dardaarankii oo gabagabada ahaa madaxweynihii muddada kooban joogay ee mustafa ka horreeyey cabdi maxamed cumarra ka dambeeyey ee cabdi waxilka iyo maamulkiisii ay ku wareejiyeen markii cabdi uu iscasilay axmed ilka case waraysi ayuu bixiyey dalka turkiga ku sugan yahay eedo badan buu idiin soo jeediyey waxa uu sheegay inaad cabdi la dagaalamaysay Ethiopia aydan la dagaalamaynin dhibaatadii deegaanka dhacday iyo tacadiyadii ka dhacayna waxa uu sheegay inaad idinku aad mas-uul ka ahaydeen sidee u aragtaa arrintaa in maamulkii horreeyey xubno ka midii maamulkii maamulka ka horreeyey xubno ka midii ay eedo noocaas idiin soo jeediyaan wallahi taa waqti kuma luminayno anagu eediisa iyo hadalkiisa waqti kuma luminayno maanta waxa taagan wax ka weyn baa arrimaha taagan marka dad badan baad mikrofoonka iman kara wax rabaa iska sheegi kara marka lur lagu mahaysa arrintaayda wax macno ay relevance ay noo leedahay habyaalata ma jiro waa hagaagda wadayaal intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo waraysigan gaarka ee uu martida igu ahaa gudoomiyaha xisbiga ONLF mudan ee Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi inta aan waraysigan mid la mid ah ku kulmi doono waa Nuur Maxamed iyo Bahda SSTV oo idin la sidaasiya nabadgelyo